ganacsatada qaadka dalka kenya ayaa ka cabanaya aya lacago baad ah oo lagu qasbayo inay siiyaan shaqsiyaad awood badan oo ugu hanjaba inay ka joojinayaan in ay u ibgeeyaan soomaaliya oo ah suuqa keliya ay haystaan xilligan ganacsatada oo markii madaxweyne xasan sheekh dib loo doortay kadib bilaabay dhoofinta miiraaga ee soomaaliya ayaa lagu qasbay in afar dhibic shan doolar oo dheeraad ah ku bixiyaan halkii kiilo oo qaad ah taasoo ku dhaca jeebka shaqhsiyaad gaar ah oo ka howlgala goroomada diyaaradaha ee kenya iyadoo dowladana ay ka qaado canshuur kale qaar kamid gana a ganacsatada miiraaga ee kasoo jeeda gobolka merow ayaa ugu baaqay dowlada kenya inay baaritaan ku samayso arintan oo ay gacanta ku dhigto kooxaha burcadaah ee shaarka dowlada ku dhacaya caqabadana ku ah ganacsigooda qaadka gudoomiyaha iskaashatada qaadka dalka kenya oo wareysi siinaya warbaahinta dalkaasi ayaa wax lagu xumaado ku tilmaamay in ganacsatada ay hadda ku sugan yihiin xaalad adag oo rajabeel ah taasoo haddii dowladda ay ku guul daraysato in tallaabo cad ay ka qaado uu joogsan doono dhoofinta qaadka sagaalkii bilood ee ugu dambeeyey waxaan lacag baadah siinay saraakiil ka mid ah dowladda oo lacag baadah naga qaada balse ma muuqato wax xal ah dhibaatooyinkana weli waa ay taagan yihiin ayuu sii raaciyay hadalkiisa ganacsatada ayaa sheegay in qaadka aysan marsiin karin dhulka maadaama xadka u dhexeeya soomaaliya iyo kenya uusan amni ahayn waxay ugu baaqeen madaxweyne ruuto inuu soo farageliyo caqabadda taagan oo ah lacag dheeri ah oo afar dhibic shan doolar ah oo kiiladii qaad ah laga qaadayo dhoofinta mirooga ee kenya ay usoo dhoofiso soomaaliya waxay ka heshay lacag malaayiin doolar ah muddo saddex bilood ah tan iyo markii uu dib usoo laabtay iibinta maandooriyaha bishii julay ee sanadkii aadua qaadka la keeno soomaaliya ayaa kor u kacay kontontan oo maalinla ah iyadoo qaadka ugu badan uu kasoo dego magaalada muqdisho ganacsatada ayaa sii kordhinaya xadka qaadka ay soomaaliya keenaan si lacago badan ay ugu sameeyaan maadaama xayraad ay saarneyd intii u dhexaysay ilaa bishii oktoobar ee sanadkii hore kenya waxa ay ka heshay iibka mirooga ee soomaaliya ugu yaraan afar bilyan oo shilinka dalkaasi kenya kadib markii ay u dhoofisay ugu yaraan hal dibic labo milyan oo kilogaraam oo qaad ah